In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi Kenya ayaa saxay qoraal kulsoonina ugu labeynaya hoggaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka dalkaasi Aadan Barre Ducale xildhibaanadan oo gaaraya ilaa 130 mudan ayaa qoraal u gudbinaya madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo hoggaamiyo xisbigaasi sidoo kale waxa lagu wadaa inuu gudoomiyo kulan baarlamaan oo muhiim ah kaasi oo la xiriira baarlamaanka Kenya uu la yeelan doono maalinta Isniinta ah ee toddobaadkan waxaana lagu qorsheynayaa in xilka lagaga xayuumin doono Aadan Barre Ducale 24 saacadood oo la soo dhaafay wargeysyada ugu waaweyn dalkaasi Kenya ayaa sidoo kale noqonayay in Uhuru Kenyatta uu dib u habeyn ku sameyn doono maamulka dalkaasi Kenya gaar ahaan xisbiga uu hoggaamiyo iyadoo la fili doono inuu isku shaandheyn ku sameyn doono golaha wasiirada dalkaasi Kenya weli ma cadda sababta rasmiga ah ee laga qaadayo xilka hoggaamiyaha aqlabiyada xildhibaanada ee lagu soo doortay gobolkaasi Waqooyi Xamse Dabare Star TV.